السلام عليكم داوودي الكسو دوادا برنامج كاني دبلوماسي وينو كو ايغي نو وخي كدحاي غودها دلكا يوكرين مانتو يا هيد مانتي 216 ايتانيا ماركي دلكا هولغالكا او كبلاباي روشكو دغالكا لا تلياسرو كاتيرسان حفيزكا مدحوينها لوغونو ماغعابو اوليسكا استروفيج وخا او شيغي ان سببتا عيدمدا روشكا ان دوالبا اي اوغو ودان دغالكا غوبلكا دنسكا ان اي هيد ان اي عيدمدهد او ويسو غوبلكا سابوريشيا balse waxa uu sheegay ciidamada Ukrainiyiinta inay ahaayeen kuwa ka digtoon khiyaamada ay ciidamada Ruushka wadaan haatan dagaal qaraar uu ka socdo koonfurta dalkaas iyadoo ay ku sugeen ciidamada Ruushka sida uu sheegay Ukrainiyiin halka ku diyaarsana Buffalo Kareenko oo ah gudoomiyaha gobolka Donetsk waxa uu sheegay in habeenimada xalay 3 ka mid ah dadka rayidka ay ku dhinteen tuulooyinka Mariyanka Bakhmut iyo Shevchenko waxa uu sheegay sidoo kale 5 qof oo kale inay halka ku dhaawacmeen kadib markii tuulooyinkaas ciidamada Ruushka ay gantaal la safmar uga dhigeen gudoomiyeyaasha gobollada Makhaylov iyo Kharkiv iyo Dnipropetrovsk waxa sheegeen habeenimada xalay gabi ahaanba gobolladoodu inay ahaayeen kuwa ciidamada Ruushka ay garaacayeen wasiir ku xigeenka wasaaradda gaashaandhigga dalka Ruushka Alexander Fomin waxa uu sheegay in maamulada Moscow iyo Kiev ka arrimiyay ay ciidamo isdhaafsadeen ay kala haysteen kala beddeladan ayuu ku sheegay inay tahay 27-aad wixii ka dambeeyay 24-kii bishii 2-aad oo ahayd maalintii ugu horeysay ee dagaalka xogeyaha guud ee gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenberg waxa uu sheegay in NATO looga baahan yahay inaanay ogolaan marnaba in ciidamada Ruushka ay ku guuleystaan dagaalka ka socda dalka Ukraine waxa uu sheegay madaxweyne Vladimir Putin inuu iska dhaadhiciyay inuu dagaalka Ukraine ku guuleysan karo iyadoo uu sheegay dagaalkaas inaan loo baahnayn inuu ku guuleysto Vladimir Putin sidii horeba uu uga sameeyay dalalka Georgia iyo Moldova balse waxa uu sheegay Ukrainiyiintu inay gaashaanbuurta NATO ka helayaan garab buuxa ayna garab taagnaan doonaan tan iyo maalinta ugu dambeysa dagaalka maalintaas oo uu sheegay inay noqonayso maalinta askariga ugu dambeeya Ruushka laga saarayo dalka Ukraine hadalada noocan ah ayaa kuwa reer galbeedka aad ugu badan balse waxaanu ognahay dowladaha reer galbeedka inaan lahayn wax qorshe ah oo ay dowladda Ukraine ciidamo ugu dirayaan tabartoodu dhamina waa mid ku koobnaata xoogaa ama aha oo dowladda Ukraine la siiyo iyo inay sheegaan hadalla aan dhaafsiisnayn afka baarkiisa duuga magaalada ku taala bariga dalka Ukraine ee gobolka Donetsk laguna magacaabo Toryansk waxa uu sheegay in habeenimada xalay ciidamada Ruushka ay tuuladiisa ku dileen 8 qof dad aad u fara badan oo kalena ay ku dhaawacmeen inkastaana xaqiijin tiradooda waxaase uu sheegay dadka dhaawacmeen inay ka mid yihiin 3 caruur ah waxa uu sheegay dadkan in masax ku dhacay xilli ay ka adeegayeen dukaan yar taasuna ay tahay tan sababtay in dhimashada iyo dhaawaca halka ugu bato taliska sare ee ciidamada Ukrainiyiintu waxa sheegtay inay dileen 5 ka mid ah maleeshiyaadka Ruushku taageero ee ka dagaalamaya gobolka Donetsk waxa sheegeen inay ku rideen meel ay ku sugnayeen maleeshiyaadkaasu madaafiicda goobta dhawaanta Mareykanka ugu deeqay waxay noqonaysaa markii ugu horeysay ciidamada Ukrainiyiintu sheegtaan inay ciidamada Ruushku taageero laayeen habeenimada xalay ayay dowladda Ukraine sheegtay in gobollo aad u fara badan ciidamada Ruushka ay duqeymo kala duwan ka geysteen madaxa xafiiska madaxweynaha dalka Ukraine waxa uu sheegay in inta la hubo gobollada Makhaylov, Kharkiv, Dnipropetrovsk ay yihiin gobollada ugu darneyd oo xalay duqeymaha kala kulmay Ruushka dowladda Mareykankuna waxay sheegtay in Ruushku isku dayay inuu qariyo raadadkii sababtay u dhinteen maxaabiistii Ukrainiyiinta ee dhawaan xabsiga lagu laayay Mareykanka ayaa arrinta ku eedeeyay inay ka dameeyeen Ruushku halka dowladda Ruushku horeba arrinta isaga fogaysay sheegtana in ciidamada lagu laayay mid ka mid ah madaafiicda goobta cusub ee dowladda Mareykanka ugu deeqday Ukrainiyiinta dadka Ukrainiyiinta ay yihiin kuwa iyagu islaayay khasaarahan ay isu geystay xilli dambena dowladda Ruushka waxay ka run sheegtay arrintaha kadib markay qaramada midoobay ku casuntay inay baaritaan halka ka samayso sida aynu qiyaasnayna dowladdeedu ka dambeysay dilkaas ma ogolaato in gacan saddexaad isoo dhex gasho baaritaan xor ah oo xalaal la sameeyo dowladda Ukrainiyiintu waxay uga digtay Ruushku inay weerar cusub ka soo qaadaan dhanka koonfurta waxay sheegeen ciidamo badan inay halka ugu diyaarsan yihiin Ruushkuna uu ku jabi doono haddiiba weerarka soo qaado balse waxaanu ognahay ciidamada Ruushka aagga keliya gacanta ku hayaan ilaa iyo hadda inuu yahay bariga iyo koonfurta dalkaas hadalada Ukrainiyiintana aan ahayn kuwa wax ka beddelaya qorshihii dowladda Ruushka weerarkeeda ugu weyn ee ka soo qaadi lahayd koonfurta dalkaas ciidamada Ruushka ayaa halgankan ku doonayay inay ku dhammaystiraan gacan ku haynta gebi ahaanba gobolka Zaporizhia oo ay haatan gacanta ku hayaan in ka badan 700 iyo weliba gobolka kale Makhaylov diblomaasiyadda madaxweynaha dalka Ukraine waxa uu si aad ah u codsaday in uu si uun ula kulmo madaxweynaha dalka Shiinaha
waxa maalmihii la soo dhaafayba uu dareemayay culays kaga imanaya magaalada Beijing. Wixii ka dambeeyeyba haweeneydii afhayeenka baarlamaanka dalka Maraykanka ahayd markii ay booqatay Taiwan, waxaana uu sheegay inuu cabsi weyn ka qabo in dowladda Shiinuhu ay dagaalka Ukraine si ama si kale ugu soo biirto. Chancellorka hore ee dalka Jarmalka Gerhard Schröder, oo ah isagu nin saaxiib dhowla ah madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, waxa uu sheegay in dowladda Ruushku ay doonayso wadahadal. Waxa uu sheegay dowladda Ruushka inay ka go'an tahay in dalka Ukraine dagaalku ka dhammaado, balse dowladaha reer galbeedka looga baahan yahay inay arrinta u hoggaansamaan. Chancellorkan ayaa yiri waxa uu caan kaga yahay inuu yahay saaxiib qaali uu Vladimir Putin leeyahay. Waa hantiile madaxna ka soo noqday shirkadda ugu weyn ee gaaska bixisa dalka Ruushka, sidoo kalena xiriir aad u weyn la leh madaxweynahooda. Hantidiisa inta badanna waxay taallaa dalka Ruushka, balse ma aha nin dowladda Ruushku ay dhibaato u geysato, waana mid og yihiin inuu yahay saaxiib hore oo Jarmalka iyo Midowga Yurub jooga. Dowladda Ukraine durbadeeba waxay meesha ka saartay hadalka ka soo yeeray chancellorka hore ee dalka Jarmalka, waxayna sheegtay dowladda Ruushku inaanay ahayn mid diyaar u ah inay xabad joojin kaga dhawaaqdo dalka Ukraine. Ruushkuna ay yihiin kuwa argagixiso ah, kuna talagalay inay baabi'iyaan dalka Ukraine dadkiisana laayaan. Labada aqal ee sare ee dalalka Maraykanka iyo Talyaanigu waxay meel mariyeen inay ogol yihiin dalalka Finland iyo Sweden inay ku soo biiraan gaashaanbuurta NATO. Xafiis ka tirsan qaramada midoobo isagu indhaindheeya xarumaha nugliyeerada iyo inaanay khasaare geysan waxa uu codsaday in dowladda Ruushku ay u ogolaato inay booqdaan xaruntii ugu weyneed ee nugliyeerka korontada ka dhalin jirtay ee dalka Ukraine, taasoo ah mid ay gebi ahaanteedaba ciidamada Ruushku gacanta ku hayaan. Dowladda Ruushka ayaan weli ka jawaabin codsiga ka yimid qaramada midoobay, balse xaruntaas ayaa ahayd mid indhowaalaba dowladda Ukraaniyiinta iyo dowladaha reer galbeedka ah ay qaylodhaan badan ka sameynayeen. Dhaqaalaha. Markabkii ugu horreeyay ee sidii qamadiga Ukraaniyiinta ayayna ognahay maalinimadii shalay inuu ka dhoofay deked ku taalla magaalada Istanbul ee dalka Turkiga kadib markii baaritaan halkaa lagu sameeyey. Dowladda Ukraine waxay sheegtay inay jiraan 17 markab oo kale oo gebi ahaanba laga buuxiyey qamadiga. Maraakiibta ayaa ilaa iyo hadda ku sugan degedaha dalka Ukraine, waxayna rajaynayaan goor dhow si nabadgelyo inay u gaaraan Turkiga. Dowladda Ukraine ayaa waxay sheegtay inay dhoofisay in ka badan 10 milyan oo tan oo qamadi ah, taasoo xoogaa caawinaada ka geysanaysa bajetka dowladdaas oo ah mid gebi ahaantiisba burburay 6 bilood ee dagaalka ugu jireen. Waxa uu sheegay madaxweynaha Ukraaniyiintu qamadigaas inay ka helayaan lacag gaaraysa $5 bilyan oo dollar ay aada ugu baahan yihiin. Dowladda Ruushka soo waa mid indhaha ku haysa lacagahaas inay hubo isticmaalaan. Chancellorka dalka Jarmalka Olaf Scholz waxa uu sheegay inaan dowladda Ruushku wax xaquuq u lahayn inay joojiso gaaska ay siin jirtay dalka Jarmalka, iyadoo ku xiraysa dhaqaajiyihii dhowaanta laga keenay dalka Canada. Dawad iyal wuxuu ahaa chancellorka Soomaalinimada shalay kii lahaa xilliga ugu habboon oo inagu soo foodla ayaanu dhaqaajiyaha u geynaynaa dalka Ruushka. Waana sidaa wejiga dhabta ee dowladaha reer galbeedku waa kuwa 2 maalmood oo isxiga, mid ballan ku sameeya maalinta dambena kaga baxa. Balse shirkadda ugu weyn ee dhoofisa adduunka gaaska Gazprom waxay sheegtay inay horeba u dareemayeen dowladda Jarmalku inaanay lahayn awooday matoorka ugu soo gaangeliso Ruushka, ayna qiyaasayeen matoorkaasu inuu ka mid yahay waxyaabihii cunaqabateynta la saaray. Balse indhowaalaba dowladda Jarmalku ay doonaysa inay ku qiyaanto dowladda Ruushka maanta berri maanta iyo berri midun ayaanu keenaynaa. Dowladda Ruushkuna ay noqotay ugu dambeyn mid fahantay arrinta, horena waxay ugu ballanqaaday dhaqaajiyaha sidaan gacanteeda lasoo gelin inay maalinba maalinta ka dambeysa xoogaa gaasi sii waayayaan, inagoo weliba og inaanay dowladaha reer galbeedka ku horumarin warshaduhu ka maarmin gaaska ay ka helaan dalka Ruushka, iyadoo weliba aan la gaarin xilli qaboobaadkii aadka u darnaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkigu waxa uu sheegay in looga baahan yahay dalalka Ukraine iyo Ruushku inay tixgeliyaan heshiiskii dhowaantan ay ku saxiixdeen magaalada Istanbul. Maraakiibta qamadiga Ukraaniyiinta wadana ay noqdaan kuwo si toos ah oo nabadgelya u soo gaara dekedaha dalka Turkiga. Daawadayaal, dowladda Turkiga ayaa heshiiskan oo socda waxa ugu jirta dan aad u weyn. Sanadka soo socda dowladda Turkiga wax ka dhammaanaysa cunaqabateyntiisa raadinta ka badan 100 sano, waxayna noqonaysaa gebi ahaanba mid lacag ka qaadata maraakiibta dawaafaysa badda madow. Degedaha Turkiguna waxay noqonayaan kuwa lacaga badan shaqeeya. Hadda ayaanay dowladda Turkigu wax lacaga ka qaadan marinka badda madow iyo Mediterranean-ka toona. Qodobka maanta. Dowladda Ruushku ugu dambeyn waxay abaartay inay dalkeeda ka baxdo haweeneydii qusulka u ahayd dowladda Norway ee dhowaanta ka soo muuqatay fiidiyo iyadoo caayaysa dadka Ruushka xilli ay marti u tahay. Haweeneydan ayaa fiidiyo yaroo laga duuba lasoo dhigay baraha bulshadu ku kulanto,
xilli ay ku sugnayd hoteel iyadoo caayisa dadka ruushka ay martida u tahay haweenidan ayaa qunsul dalka Norway u jooga ruushka waxaana lagu magacaabaa Elizabeth Elenkisen ugu dambeyna wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka ruushka waxay sheegtay inay gebi ahaanba haweenida doonayso in dowladda Norway ay dalkeeda ka saarto maalinimadii maanta ahaydna wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Norway waxay ku wargelisay haweenidan qunsulka ah in sida ugu dhaqsiyaha badan ay kaga soo baxdo dalka ruushka hadalladii fiidiyowga laga maqlay ayaa waxaa ka mid ahaa maray la hadlaysay ninkii ruushka ee ka shaqeynaya hoteelka iyadoo ku dhawaaqaysa waa nacbahay dadka ruushka ah isii wareega qol nadiif ah waxaan ahay naag iskandinaafiyaan ah tan ayaa waxay tahay erayo ka baxsan diblomaasiyadda iyadoo sida aynu ognahay diblomaasiyaddu ay leedahay hab iyo habraac loona baahan yahay dalalka ku martigeliyey inaad dhaqamadooda iyo noloshooda qiimeyso daawadayaalintaa waxaynu ku soo gebagabaynaynaa xogihii aynu ka helnay wixii ka dhacay gudaha dalka ukraine maanta ay ahayd maalintii 206-aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay ruushku dabcan wixii xogaha ku soo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda fadlan muuqaalka laygaray sheergaray oo la wadaag asxaabtaada laygtaada iyo sheergaryntaadu waxay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin adiga kaa timid muuqaalkana koray u qaadaysaa ku xirnaada kanaalka mahadsanidin.